agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa sheegay in wasaaradda ay waddo qorshayaal lagu horumarinayo dalxiiska dalka iyadoo tartan dhanka dalxiiska ah oo loo qabanayo degmooyinka si loo soo bandhigo ilaha dalxiis ee uu leeyahay dalka. Wasaaraddu waxay waddaa dadaal muddaba soo socday oo ku aadanaa sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed loona muujin lahaa inay tahay goob ay ka jiraan fursado dalxiis oo aad u badan, iyada oo dalkeennu uu leeyahay runtii fursado aan la soo koobi karin marka ay noqoto dhinaca dalxiiska, haddii ay ahaan lahayd cimilada, haddii ay ahaan lahayd taariikhda, haddii ay ahaan lahayd goobta uu ku yaallo, haddii ay ahaan lahayd quruxda muxuu ahaa uu leeyahay, iyo waxyaabaha noqon kara wax loo dalxiiso ee waddankan ka jira oo aad iyo aad u badan. Dhowaan waxaan golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu ahaa siyaasadda dalxiiska Soomaaliyeed, innagoo ka duuleyna fulinta siyaasaddaas iyo dareenka aadka u soo kobcaya ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu ay hormuudka ka yihiin, ee muujiyey baahida loo qabo in la helo goobo dalxiis. Waxaa dhowaan, haddii Ilaahay uu yiraahdo, wasaaraddu ay qaban doontaa kulan ballaaran oo lagu daahfurayo markii ugu horreysay in la asteeyo goobaha dalxiis ee waddanku uu yeelanayo, innagoo rajaynayna intaasi ay sahli doonto in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu degmo ka degmo u safro, ama qofka ajnabiga ee raba Soomaaliya inuu u soo safro inuu heli karo oo uu aqoonsan karo meeqa goobood oo dalxiis ayaa ka jira Soomaaliya. Maxamuud Aacad, Raadiyaha TV-ga City, magaalada Muqdisho.